munaasabadan ballaaran ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka Bileyski ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay isla markaana uu kala wareegay taliyaha hore ee ciidamada Bileyski ee gobolka Togdheer oo dhawaan laga bedelay gobolka taliyaha hore ee ciidanka booliska gobolka Togdheer gaashaan la dhaxay Cabdi Muuse Cabdullaahi ayaa u mahadnaqay ciid kasta oo kala shaqeeyay Togdheer intii uu joogay oo ah bar saabkii intii aan wada shaqeynaynay ugu firfircoonaa ee hawsha dhaqaajinteeda iyo garabka nala hayay oo aan aad ugu mahadcelinayo aanaan iloobina doonin intaan wada shaqeynayna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meelo kale isugu nimaado gudoomiye aad wada maasanta waxaan kaloo salaanta aad ugu celinayaa taliyayaasha ciidamada ee asluubta ama militariga ee gobolka guddiga nabadgelyada ku jira oo iyaguna aad aan wada shaqeynay waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa saraakiisha gobolka Togdheer ee ciidanka booliska hadday tahay taliyayaasha saldhigyada hadday tahay taliyayaasha laamaha hadday tahay ciidanka Bileyska hadday saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dableyba taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer gaashaan la dhaxay Cabdi Cali Xaydi ayaa isaguna ka codsaday reer Togdheer inay la shaqeeyaan waxaan anigu halkan saraakiisha booliska ku boorinaya ama ma taqanay saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka booliska wuxuu ku shaqeeyaa wax la yiraahdo teamwork haddii 12 nin kubad ciy wad ciyaarayaan goolkaas unbay targetkoodu weeyeen wada dhaliyaan haddii laakiinse group work aan ugu shaqeyno oo kooxayno noqono 12kii nin ay afar xagan daga xagii ma taqaanay goolkoodii ay u soo laadaan waxa weey guusha lama gaarayo isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa iyaguna ku dheeraday wada shaqeyntii ka dhacaysay taliyihii hore ay ku tilmaameen shakhsi dadaal iyo juhdi badan galiyay u shaqeynta Togdheer gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramaax ayaa sabootiyay taliyihii hore soo dhaweeyay taliyaha cusub hoggaamintaada ama hagidaadii ciidan alwaadiyad baan ugu mahadnaqayaa iyo dadaalka badan ee aad sameynaysay iyo saraakiishaada sida ay kuugu xidhnaayeen iyo sidii gobol iyo degmaba aynu isugu xidhnayn ee aan uga wada shaqeynaynay nabadgelyada Ilaahay inay nagu guuleeyay taliyaha cusubna waxaan u rajaynayaa inuu halkii ka bilaabo iyadoo baadidoonkii gacan ku dhiiglahaasi oo magaalada ku dhex jira uu sugayo laga rabo saacadda laga bilaabo sidii uu u soo qaban lahaa isagii saraakiishiisu runtii waxaan u arkay markay isbeddel yimaado kulli moral jabba imanaya saraakiil badan oo aada looga jeclaa gobolka oo maanta ka tagtay baa jirta saraakiil laga necbaayo iska joogaana way jiraan waxaan leenahay taliyaha ciidanka fariintan u diraya nin baa gabiyo wuxuu ku gabiyey oo uu yidhi haddii aad beerato quule iyo jeerin qare iyo saytuun kuuma baxayaan waa xaqiiqo weeyaan saraakiil badan oo laga jecelyahay waa gobolka laga qaaday oo howlkar ku ahayd oo dadku jeclaa oo shaqadooduna ay ahayd mid qaranka iyo gobolkaba u dana waxaan leenahay qiimayntu ha noqoto qofku wuxuu yahay qiimayntu yaanay noqon qabiil yaanay noqon nin baanu leenahay cabsa faarax cabdillaahi tv ga qaranka somaliland burco